ddmdhtolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo mudug iyo khaatumo la israaciyo oo dekadi tan u noqoto dawladda aad baanu u soo dhowxoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo wax soo dejintaba dhulahaanna halkanaa dhow hiilahaanna tanaa xaq u leh deegaanada khaatumo iyo garacad iyo puntland la iskugu xiri lahaa laftigeeda inay si dhaksaataalo laftigeeda inoogu bilaabato aanbaaahayaanka waa ama reeraha soo rara la yidhahda ama iska dejiya marka reerihi soo rara oo oolaa soo rara oo waxaa wee deked ka dhow dekedahaad aadaan shaqo wanaagsan diyaar loo yahay wax kasta ayaa meesha taala runtii aanu ku aragnay marka waad naga arki doontaan hadi dhaddii lahay idmo إن دقالها <سؤال> إلى يتوب يكلك كشنات هالكاس أوري يجري ملك له وهذا ران مناسب هين أذن هالكل إن دون تان ده حالها نور الله في يتهي هدي وحلا سودة جي يتهي هالكم بان إن شاء الله وضع صوص عري دون هدي لها يدمو من وقت ونعكسن يجورك ونعكسن نفرن توان أو أيوب بحنا يدين مارك تيان مارك لوك نبض نقضي إن حاله يدتك يدقاله ينلاض مارك تي مسجد ملك سودة جل هاين dhaqaalihii baanu u jeesanay runtii haddeer farafarayn maahaan dagaal dambe hadda annaka naguma harino ciddii aanu ilaahay waa naga guuleeyey horumar iyo dhaqaalaanu u jeesanana marka waa isku xidhan yihiin nolosha iyo dhaqaalaha iyo horumarka waa isku xidhan yihiin reer garacad allaha barakeeyo ragga dekedan fakere ee ka shaqeeyey ee sidaa u dhigay ee qurxiyeyna sida suldaanku sheegay waa u daceen allaha barakeeyo halagu daydaanu leenahay haddii ilahay idma waku dayasha fiican weeye markaa bablethin iyo xoolaha lagu xisaabtamaa iyo ma garanaysaa wixii ka dhoofa waxaanu ballan qaadana inaanu dadkayga u sheegnay ala s haddeerna waa ku celinayaa xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo waxsoo dejintaba dhulahaanna halkanaa dhow hiilahaanna tanaa xaq u leharkaanu eegnay dadka iyo dhaqankooda iyo ficiladooda iyoaab dhaqan isu ekaantooda iyo duruufaha ku hareeraysan isu mid ahaanshahooda midhaaad isaga dhowi ma ay jirto waa dareedada dhammaystirkeeda maalintii dhawadaaannu soo dhagax dhignay ee burtinla laga qaadayay inshaallaayada laftigeeda ee deegaannada khaatumo iyo garacad iyo buntland layskugu xiriir lahaa laftigeeda inay si dhastaal laftigeeda inoogu bilaabato oo shaqadii iyo isku xirkii deegaanka iyo ganacsigiiba si inuu horay u bilowdo runtii aad iyo aad baan muxuu ahay u rajaynanaa nimankan shaqadan baaxadda intaa leeg hirgeliyey wada yar runtii waxaan u malaynayaa haddaynu usoo wada jeesanno inayn waxba waktiba inagu qaadanayn haddii ilaahay idmo dekadanna waxaan rajaynanaa dekad soomaali oo dhan anfacda inuu ilaahay ka dhigo dikad maahan reereed maahan waa dikad ummad soomaaliyeed oo dhan u shaqayn doonta haddii ilaaha idmo deegaanada khaatumo laftigeeda waxaan rajaynnaa aatmo iyo garacad inay dikadoodii noqoto walaalao ihawankraj hadi ilaaidmo aracad iss laftigd ka mid noqoto hadii alla idmo diss adwayleda laakiin mid sistam ahaan iyo maamul ahaan laftigeeda uga mid noqota oo dekad dadka deegaankaasi degan waad arkayseen odayaasha markay badda ay laba saddex mitir u jiraan ba saa uga wada baqayaan meelay dabaasha kubaran ku bartaan inay noqotana waan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo